حبناها كلها وزير هذا قدوميها يوحيان كيسا حسبك طريق عدالة دائعي وضعنا فيصل علي حسين فيصل علي ورابة إنجينيركا حبناها كلها وكيلة حبناها كلها قورتدا إن أنتي نقالقة أي مناسبة دني أي عاوو سرادان تهي هباق جامع حلبان كلها كوصلك دلك يوكي aad iyo aad baan idin salaamayaa baahda saxaafada dhamaan mudanta madashan ku sugan waxaan idin leeyahay salaamu allah aleikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh een salaam dabadeed ilaahay baa mahads kale madashan qiimaha badan isugu keenay waxaan mar labaad soo dhaweynayaa walaashay inantayda hibaab jaama xilbanadayda oo leeyahay mar labaad dalkaagii hooyo oo nabada oo siraadan oo aan madfac iyo dhagax toona lagu eryanaynin ku soo dhawo ee waxa farxad ii ah in ay joogan gabdhaha reer Soomaaliland gabdho hibaa oo kala ah oo aan mid iyo laba toona ahayn oo runtii wadamada caalamka oo dhan xubno muhiima ka gala oo ku jira isla markaana ah gabdho xishood iyo adaab lagu koriyay lagu barbaariyay wax lagu baray isla markaana dunida kaga qayb gala iyagoo dhaqankooda iyo diintooda intaba ilaalinaya ee waxaan ku leeyahay soo dhawow mar labaad hibaa waanu kugu faaneynaa inantayada kowsalka ku jirta ee iyadoo aan ay wadanin runtii golaha nooga mid ka ah ee iyadoo gabadhow soona oo aqoonteeda iyo islaamnimadeeda ku socota kartideeda isku dabareysa inaad noo muuqato oo halkan dokumentarigaaga aanu ku daawano farxad bay noo tahay maahma soomaaliyeed baa tidhaahda wax walba gabadh laguma sheego goombaar lama ablaabmeeye gabdhahaasaa ragleeya waxa weeyaan waxaan lagu faanaa hibaaq oo kale oo runtii wax lagu faano mudan ku kortay iyadoo laba jira westreenka isla markaana wax ku baratay dhaqankaa ku da'daa ku gaadhay dhaqankeeda iyo diinteeduna ay xakameeyeen waalidiintaadina waanu mahad celinayaa adigana aad iyo aad baan kugu faanaynaa waanad mahadsanta runtii waxaan jecelahay inaan munaasabadan laba kelmadood uga faa'iidaysto soo dhaweynta walaashay iyo mahadnaqeeda dabadeed labadaa kelmadood waxaan jecelahay maadaama waa in badan baan ka maqnaa saxaafadu haddaan caawa taaganahay marka koowaad inaan xukuumadayda ku hambalyeeyo heshiiska taariikhiga ah ee wareerka iyo walbahaarka ku riday xukuumadda sheegata ictiraafka ee Soomaaliya ee heshiiskii Itoobiya iyo Soomaaliland ay ku galeen wajigiisii koowaad magaalada Addis Ababa waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid dhammaystiran biidmillaahi raxmaan madaxweynahaygana uu waqtigu ku simo iyadoo uu gaarsiiyey inuu dejiyo beeskii uu ugu talagalay dalka Itoobiya intaas waxaan ku hambalyeynayaa runtii xukuumadda kelmadda aan raacinayaa waxa weeyaan tacsiid waxaan u tacsiyadeynayaa dhalinyarada labada ah ee lagu ciijiyay Muqdisho runtii aqoonyahanka ah marka koowaad waxaan leeyahay inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun eheladii iyo qaraabadiiba waan uga tacsiyadeynayaa runtii waxaana nasiib darro ah in ay noqoto xaaladu halkeedii hore un in ay Soomaaliya ka wado shalay bay ahayd markii dad seexday guryaha lagu garaacayay iyagoo boqolaala inta la isku xidhay xeebta jasiire la geynayay markaa ciijinta lagu wada leeynayay maanta oo 2024kii la marayo Soomaaliyana ku dacwayeyso in ay Soomaaliland jeceshahay inay midow la sameeyso oo wada hadal la furto in dhalinyarada da'yarta ah ee aqli darrada iyo runtii caruurnimadu ay geysay inay Muqdisho tagaan iyagoo hargeysa u banaan tahay inay maantana ciijiyaan oo guryahoodii lagu ciijiyo waa runtii waa wax ayaan daraa waxaan leeyahay dhalinyarada waxbaratay ee dalkooda jooga adigoo aan qadaynin ayaa kaaga qiimo badan inaad Muqdisho oo waayo lagugu ciijiyo aad tagto oo dabadeedna ehelkaaga meydkooda loo diido waxaan leeyahay dalkiina aamina dalkiina barwaaqo taallaa nimco taallaa nabadi taallaa waxaan rajaynayaa inaydun idinku wixii aad tabanaysaan
وذا أقويهم باتهين إسكاشتان إربدل الأوروري مدح بروي دلهم بالعيد أقل جنول يسوقي ويشغلو كدلتا مركا شغل من كيلها وكبقين وكشغيو أو نفتي سكتهريبي أو قاري كوكو إلى علينا يوت لبعتني نو أسكري سارنته هاو هنقل تاجي كود دال إن هذا مركو قاري دل كاجر نبض أيادنا بده بيني مسعونيس أيادنا بده مسنتين دمانتين وحن بالله هبه ونكسن في بعض المر لبعض بالله سودو ومعن بره والله مسنتين سلام عليكم.